أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي آد نوغو عصوب تاي ما السند كسل وادا ورقة دوهرنا بي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدي آد نوغو عصوب تاي سبسكرايب سار قنبيل كفرود داو وراركي ودن بي واد دوهرنا ما إسنين أخو دابا حساسي أي نوصو السعودة فضلاً نلاتشوك حق حساسي فهد ياسين أو قاديد كحبط دا كارن كدجي مقالة دا بلد وين إسلام ركاسين الدونان أي حل بانيمو أسيقو الله ترتم يا صاحب كوين أي حسن شيخ محمود فارح شي عبد القادر إلا ورادي لو كلسون يهي أي ورباهين تا أشيغي إن لبقاري أو نوع حبط دو كارن أي دولة دو كدجي سي مقالة دا بلد وين إي قبل كاسي هيران بابور تاني أي وحا إسكاله تليها النبسوكي دا صوماليا فهد ياسين حاج داهر وحانا او دونيا انو ترتنك حلبانيما او رادين يوكو استعمالو قاديد كاسي انتا او دوغو مقالة دا بلد وينة اسلامر كاسي نهال كاسي دفاع علوس اوكا قلو سراكيل كاترسن حفيز كمدح وينة فرماجو ايا انو حقيجي ان فهد ياسين او ترتن ادك لقالي دونو حلبان فارح شي عبد قادر او اي اسكو هيبيهين اسلامر كاسي نميال ادك صاحبنا الله مدح ويني هوري سوماليا حسن شيخ محمود عبد نور محمد احمد او اه اقاسي مكو حقين كمدح تويدا ايا لغا هور استاغي ان كورسي قاسي او اترتمو سيدا حقها انكو هلني تاليا فهد ياسين ايا الددال بدن كو بحين ايا انو حلبان نمو هلو غلاها شعبك اه مانا سهلنا ان فيل كصوفك حسن شيخ محمود اهد كا اقود لوا دور مرنا حل كسو قبطي اي فارح عبد القادر لغا ادكادو اسلام مركاسين فارح عبد القادر ايا اهنين اياد اما يال ادك اسلام مركاسين مدوين كي ادن بيسو جبه دينا يي دور شد حلباني مدى اقل كسر اي تنقلها شعبك ايا اياد ليسوغو اركي دونا مركا لا ايغو افر سنة كهر تي دعدي دادك سنة كان عليس كا ادك اهد دراما يوحا كجر حلبان مهد محمد صلاة دو كرسيغا كو هايستا علي عبد وردير علي يري أدنى أقول لو مدح وينها وقت جي صدام هذا فرماجو سيدو كلا حلبان جودح برا أيا أه أسيجنا ميت كأت كو أذك دن كاسي هيران ما دام إستقال سيهن مدح وينها وقت جي صدام هذا فرماجو حد حدو شيء بيله أو أد لوجو يرد دوان أيا أيا لقدر ما يمال مهاني سي لوجا سبتو كراس تا إسلام مركاسنا دقال أيا قلو والبا أي كوب حين يان إن أي هشو كرسي جاسي لبا بالجودهد أيا شيجن صحيح يا شهشيس كدور شد اللباتن يتطبدي بشان in doorashada lagu qabanayo dalka oo ay ku jiraan baarlamaanka iyo madaxweynaha dhinaca kale Cornel aad ugu dhow madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo oo kursiga ku heysta senator Fartak Cornel Aden Ahmed Hirsi Aden Rufle oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xooga dalka ee gobolka Gedo ayaa ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay kursiga uu ku fadhiyo senator Abdullah Sheikh Ismaaciil Fartak oo kamid ah senatorada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya senator Fartaag oo laga soo doortay deegaanada Jubbaland ayaa mar kale u sharaxan kursigaasi iyadoona si dhow loola xiriiriyay madaxweynaha Jubbaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe waxaan doonayaa maanta inaan cod dheer ku iraahdo kursi anigu aan lahaa oo dhac iga maqan baan musharax u ahay waa kursiga Abdullah Sheikh Ismaaciil Fartaag oo ku fadhiyo oo markii hilbaha la qaybsaday qoys ahaan aniga ii soo raacay ayuu yiri Cornel Aden Ahmed Hirsi oo aad ugu dhow farmaajo isagoo ka warramayay sida uu kursigaasi kaga maqan yahay ayaa waxa uu yiri sanadkii 2016kii damul jadiid gabre maxamed abdi afe iyo gafur culus baa dhacay kursigaasi niman wadaado oo masaakiin ah oo qurba joog iyo macallimiin isugu jira ayaa la yiri kursiga doonta maadaama ragga soo halgamay aysan kismaayo tagi karin oo kenya ay haysato waxaa kale uu yiri dadka jubbooyinka waxaan u sheegayaa afar sano iyo afar bilood kursigaasi wakiil la idinkula dagaalamayay oo militariga kenya lagu garab taagnaa oo dhulkeena dadkeena iyo maalkeena lagu baabi'inayay magaalada kismaayo iyo inta ka dhexaysa doolow kursigaasi baan u taaganahay anigoo ah aadan axmed xirsi ayuu yiri dhinaca kale golaha ammaanka qaramada midoobay ayaa soo dhaweeyey heshiiskii ay wada gaareen dowladda federaalk ee soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka qoraal ay wadajir u soo saareen 15 xubnood ee golaha ammaanka ayay ku bogaadiyeen hogaamiyayaasha siyaasiyiinta soomaaliya oo muujiyey bisayl iyo tanaasul loogu turayo shacabka soomaaliyeed xubnaha golaha ammaanka waxay soo dhaweynayaan ballanqaadkii ahaa in la qabto doorashooyin nabdoon hufan loo dhan yahay oo lagu kalsoonaan karo iyadoo la xushmeynayo qoondada haweenka ee baarlamaanka oo ah 300 ayaa lagu yiri qoraalka ugu dambeyntii golaha ammaanka ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay sii wadaan wadahadalka furan iyo in la sameeyo hannaan nabadeed oo lagu xaliyo khilaafaadka doorashada kaasoo salka ku haya heshiiskii 17 Sebtembar ayaa lagu yiri warbixinta
fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo warka soo saaray ciidamada badbaado qaran isla markaasina si weyn ugu mahadceliyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ahna haatan gudoomiyaha golaha midowga musharaxiinta mucaaradka oo ka hadlay munaasabad sagootin ay oo loo sameeyay madaxda maamul goboleedada ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed gaar ahaan marxaladihii la soo maray Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa marka hore shaaca ka qaaday inuu soo dhaweynayo heshiiskii taariikhiga ahaa ee laga gaaray doorashooyinka Soomaaliya ee 2012-ka kadib wada hadallo todobaad qaatay oo ka qabsoomay teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho sidoo kale wuxuu tilmaamay in laga hortagay in dalka uu galo dagaal sokeeye sidaas daraadeedna loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo horumarka Soomaaliya madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa sidoo kale bogaadin u jeediyay ciidamada qalabka sida gaar ahaan kuwii mucaaradka ee la magac baxay badbaado qaran iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in heshiiska la gaaro maadaama ciidamadii badbaado qaran ay ka hortageen muddo kororsigii madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday oo ku doonayay in dalka oo muddo dheer kursiga ku sii haysto waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo ka hortagtay in dalka uu galo dagaal sokeeye sida ciidamada qalabka sida madaxda dowlad goboleedada waxaan soo marnay marxalad culayskeeda leh laakiin aan u mahadcelinayaa dadkii ka hortagay ayuu yiri Sheikh Shariif Sheikh Ahmed waxaa kale u mahadceliyay madaxda maamul goboleedada dalka iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble isagoo kula dardaarmay inay sii wadaan dadaaladooda inta ay ka dhacayso doorashada Soomaaliya oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo tan madaxweynaha hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan qorshuhu yahay in si rasmi ah loo gudagalo doorashooyinka Soomaaliya iyada oo lagu hormarayo soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kadibna la dooran doono madaxweynaha cusub dhinaca kale Axmed Madobe oo kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa bilaabay kulamo gooni gooni ah oo uu la qaadanayo mas-uuliyiin iyo wakiilada dalalka caalamka ee jooga Soomaaliya Axmed Madobe ayaa kulan la qaatay safiirka Itoobiya u jooga Soomaaliya Danjiri Cabdi Fataax Cabdullaahi Xasan kaasi oo ka qabsoomay hoyga uu madaxweynaha Jubbaland ka degan yahay magaalada Muqdisho kulanka ayaa looga hadlay xaaladda dalka kadib heshiiskii Afisyoone iyo dardargelinta howlaha doorashooyinka oo dhowaan heshiis rasmi ah ay ka gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka labadani mas-uul ayaa sidoo kale si qoto dheer uga wada hadlay xiriirka wada shaqeyneed ee maamulka Jubbaland iyo dalkaas Itoobiya Axmed Madobe ayaa tan iyo markii uu soo afmeeray shirweynihii doorashada ee heshiiskaasi dhowaan ay saxiixeen dhinacyada ka qaybgalayay ka bilaabay magaalada Muqdisho kulamo kala duwan oo uu la qaatay mas-uuliyiin sarsare iyo wakiilada beesha caalamka si kastaba heshiiska doorashada ee ay saxiixeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa dalka u jihaynaya dhanka iyo doorashooyin xor iyo xalaal ah dhinaca kale wafdi ka socday dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Gaalkacyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmahanba kormeer ku marayay deegaanada maamul goboleedka Galmudug si uu ugu kuurgalo baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanada Galmudug ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo wafdiga wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka caafimaadka Galmudug Dr. Cabdiweli Cabdullaahi Jaamac la taliyaha arrimaha bulshada ee xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Cali Faarax Seeraar agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug Cabdiweli Maxamed Axmed iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha maamul goboleedyada Galmudug ayaa kormeeray isbitaalka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug oo ay xog dheer yahay ka dhagaysteen maamulka iyo agaasinka gobolka kuwaas oo xusay in ay sugayaan ballaarin lagu sameynayo adeegyada aasaasiga ah ee caafimaadka oo dhinacyada qaar u baahan in la kordhiyo baaxad ahaan wafdiga wasiirka ayaa sidoo kale u gudbay isbitaalka Gaalkacyo dhanka iyo Puntland oo uu kusoo dhaweeyay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Yuusuf Xaaji oo qayb qayb u tusiyay shaqada baaxadda leh ee ka socota xarumaha adeega caafimaadka ee Gaalkacyo iyo horumarada ay ka sameeyeen adeeg bixinta muddooyinkii u dambeeyey dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka